السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا لهانتين بالدوضياش إذا قيمها يقدرين تمدن ميل والبا والدفاع عالم كاكتشوكتان دوضي الهلكن وهي استفيع عد كور مركة يدب عرشادة وعلى سوق هذا وقت نظان وكلا ودي دين سمرين جنة وروحي ديغان كي يدل كنغا سوق هذا او ستة سيدين كي من يستوان الحرمت ديغان كسومالي دي مغالا ده جيجا جي وركي جن واحد لا سعسين دران وفار عبدي وطبدا وركان ديغان كي يدل كي دين كاهي نوغو دور كرون وحا كاميدا مملاذا قبلاذا تشرد يقول رحي ايا سوكر ميريسي داي بلوشادا حول رقتا بيري ليدا اي دبو دا چينتا لوغو سميي قبل اياش امراعا تي وجواتي اي وفا اي ديستين مشاريعاها وين اي بي حرينة دا امراعا تي وجواتي وركان اذي انكاها ينو دالكا مغالادا دي سبب اي حرونتا دالكا ايا وحا لغفولي اي اولا نظافة دياد واي كا غيب غلين مزوليين توغو سرايسا دالكا اي بلوشادا كودا غن مغالادا دي سببا فدو بدن يغوضو بكاليها يدن كود داوان دونتان وركي نيغا مركل الدوضياش هذا قيمها يقدر انت مضره وسرقت مغل وناكسان وعن كل سود واد وروحي ديغان كهي دلك النجس وجاري او فافاسن مملاد قبل الله تشرد يقول رحي ايا سوكر ميري سيدا يبلش هذا حول دقة تبير اللي اذا اهي دبو دجين تلوغو سمي قبل اياش مراعاتو اي وجواتي اي وقف اي ديستيل مشاريعا هو وين اي بي حرين نظم راعاتي اي وجواتي فرح بدايا يا بابا انت وركاسي نو يجي بيوهو وهل بولاها نولاشا نولاها الدنيا بولشاين يهور مرقادانا اوضب دحاد ايو ايهن سيداسا اوغاد حكومة دولودة ديگان كسومالي دي توبية وحي حوغة سارتي اسلام مركانا ديستي مشاريعيو بيحلي نووا وين وايوغو طلق شاين اي بولشاد اوغو عبورتو جيد نولاليد او كالين كاقاتا ترتري داسابو لمدا سيداي بولشاد اوغو الكود اوغا هلان عناكو فلان iyadoo ay dhawday xilliga la fuliyay mashaariicdan haddana waxa isbedelay nolol ka helay bulshada ku dhaqan aaga laga fuliyay mashaariicdan waxana ku soo qulqulaya bulshada kale ee xoolo dhaqatada markay arkeen nolosha shacabkan heleen mashaariicda la noo sameeyay alxamdulillaah rabbil caalamiin si fiican uga faa'iideysanay faa'iidooyin badan ma ka helay waxa kamid ah biyo aanu ka haqabeelo balki oo xoolihii noo daaqaan iyo biyihii oo ruux waliba ardayga uu ka darsanayo yaa ka helay faa'iidooyinka kale waxyaabahaas kamid ah noloshannadu waxay iska ahayd nolol ciliiliya markaa dawladdu markay inaan dib u dejin noo sameysa ay noo ballan qaaday dadkii waa wax soo degay iyo wax hadda soo geedaya marka noloshannadu hadda kor waxa dhici jirtaa halkan oo kale inaan uga aro raacalka girgoon marka oo dadku habeenkii si guuro habeenka damana soo guuro guuro oo dadku ku jiradii marka halkii gaadiidka laga soo dhaamiyo girgoon oo kale inuusan biyo keen meesha biyo dhaxa ku daataan noloshannadu hadda waa geero saas ciliili ahaan jirtay marka xilliba xilli waxa kasoo dheerisaba de hadda الحمد لله رب العالمين حتى فائدة بلا نسبة نقارن حلقة نيجا مركا بيه با أرضيها نورن وتربيت با معناها دول دا نوصل بس براجيه با مكدر جني مركا هذا قاب كان تعب وصار لين أو بيرت قدرنا أو معناها سا قلي دو كلا يري راه كلا سنسن دو كلا واحد با كفايدة سن وحي هاي انت في هالكن ماش عن معناها هير ودقان جيل ومنطقة تاع فلسطين حوالا كل راعي تشرين ما لنا كفايدة سن تشرين وحان هذه هذا هو مهلي حكومة دينا حسبنا ثلاث هيا أيام تقان تاي نص بيجي معنا مشروعية وأول أيام تقان تاي مالي حوالها كل عشرين يا قلب كي إنه معنا نف زي نو حي مركز كتب شعب كي مالها قبلها مرة عاطف أي كوريتين أنا ولا ما توقف أي سنة ليش أنا أرتار ولوسكي كرت قمندقي بريسكي يرياري قليدي وحول بقوله بعيي ليش أنا دوني شري قلبات meeshan basashan doon jiray goday oo ma doonan anaga wax soo saarna qabalaha maracato meel aanu doonna malaade nooc walba oo khudaar ah la soo baxnaa waana ma taqaantahay aad iyo aad baan uga faa'iideysanay xukuumaddan xisbiga talada haya yaan aad ugu mahadcelinaynaa anaguna shacabka qabalaha maracato taanahay khudaar iyo wixii ma taqaantaa xoogganaga waan soo saarnaa ka faa'iideysiga dalaga beeruhu wuu bilowday waxaana laga beeray dhulkan dalag kala duwan oo isugu jira raashinka dadka calafka xoolaha iyo khudaarta noocyadeeda kala duwan oo ah mid ay tayadoodu aad u sarreyso waxaana sidoo kale barbar socda kumanaan qof oo dejin loo sameynayo si ay uga faa'iideystaan khayraadka ku duugan goobahan sida ay xaqiijinayaan guddoomiyeyaasha gobollada jarar iyo qoraxay oo ah gobollada ay ku yaalaan mashaariicdan waraabku iyagoona sidoo kale faahfaahin dheeri ah naga siiyey guddoomiyeyaasha labada gobol ka faa'iideysiga biyaxidhaanadan iyo inta hektar ay waraab ahaan awood u leeyihiin sanadkan laba kun iyo tobanka runtii qorshayaashii aan qaadanay
يهرب عطها شقذا هذا كاس أوتوميشن and مرهن لا أبوري مركز رنتي دت كان هذا سود دقي أما دت كان دجنا هذا لو كان كشقة إنسان هيانه دت كي وحاول رنتي شري طالع أبارها أنت هلان حولها كذا ماذا بيلا أنت كل عشرتي وانت لا أنت كل عشرتي حول هذا أدير ما هي واحد سيستان وايد شري لكن ما أنت لا وحلو مهدي إس كذا في بدر إهلان أما بلق قرطان أما دوج بارشي محمد عوس إبرتان على ما لهس حول هذا مين هلي شري هذا كورس لكن ما أنت مركز طبع قيس ولبا حوله يس ويرجين لفه هادين ويرجين مركز رنتي ووحي لاقي بقول هالوق ما هذي إن ما عندك هذا أن تاجنا حق على اللبا بقول يتضبعت كن أمتركيو بيه سكال هرق جاي يا هذا كتر مركز دكتور واللبا كوا وحوى يبوندي أنا يسوي دكان بيانا ويكهلن بدر ويكتب عنها يان بعد ويكتب عنها يان أو يكتب عنها يان لولا ويهلن كوا وحوى كوا حكومة دكتور يسوى نظام كبابعة هذا وان سوامر هاي بكوان أرني قولي هو على السؤال بالله أو استور كي أقول ريال بالله من سؤال أرني مركا عديلا هيدا وحنش على هاي لباتن عم بالجوده إن دمن حتى قويسك اللي سود الشيء إنش على عديلا سادوا عرق تام بهذا مسجدي والجويني وجوهنا دي اللي قلني يا سوامرته فيس كان وفيس كي لبات لقى فايدستو تحصل لو ترى قلين معرتي لدجيو شعب نما قاري صدح كونه قويس في هذا معرتي أفرتن بوندي كيف فايدستنيو marka waan wax aanay karno waa faa'iidadii labaad ee ma aragtay hadda in shacabku haday go'san yahay hadda meshay taagan waa basashi way bislaatay hadda waa la gooyni misigadi waa la gooyay ee wixii oo dhan marka waa la wada gooyay ee marka ee waxaan dhigi karnaa marka waa mid beri horena di aan laga faa'iideysan jirin haddana de beerta aan dhex taaganahay waxa laga abuuray ee laga gooyay ee hadda shacabku ka go'sanayaan ee haddana ku taalo waa biyihii ma aragtay laga soo lehii togowayn ee maaragtay jarar iyo fahamka isku darsamaana bihiin had sawirteen boondiyadii way buuxaan shacabkiina faa'iido bay wali ku wataan marka waxaan dhigi karnaa aad baa maartay laga faa'iideysan dhigarna mashruucyada waraabka ee baaxadoodu aad u weyn tahay ayaa kaalin muuqata ku leh talaabooyinka hore loogu qaadayo ka gaashaamashada masiibooyinka dabiiciga ah waxaana mashruucyadan u suurta gelinayaan shacabka deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya inay awoodaan wax soo saar ay ku maareeyaan noloshooda iyo waliba isbeddel dhaqaale munaasabada sanad gurada labaad ee ururka midowga ardayda dawladda deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya laanta jaamacadda Jigjiga ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Abdulla Xasan Maxamed Maxamuud indhaacday iyo Fafayn Toorkan munaasabada noocyo ee Yasmin maamulka jaamacadda Jigjiga University ayna ka soo qayb galeen xafiisada ay bahwadaagtay yihiin ayay u jeedida munaasabadani ahayd mid si meeqaam sara loogu xusayay xuski labaad ee ururka midowga ardayda jaamacadda Jigjiga University kana qabsantay hoolka shirarka ee Sayid Maxamed Abdulla Xasan hadaan munaasabada noocyo buu dhaafiyeen ardayda jaamacadda Jigjiga University ayaa waxa furitaankii munaasabadan si wadajir ah uga hadlay wasiir ku xigeenka xafiiska waxbarashada dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya mudane Maxamuud Axmed Nuur iyo madaxweyne ku xigeen كادينا ع مملكة يورمركا الجامعة الجديدة University مدن سالح حسين يولي بسيطة كلا ماريا كحيين كأوروكا أورمرنت الصومالي ذا يتبي مدن عبد الله محمد يجوا شقي دجال الجامعة الجديدة University يحفز تدعي بوذاك تيهين أي كسي حوشين ين أرما لجوا أورمرنا يورو كم ذا الجامعة الجديدة University لأن بهين يهين أرضي بدن كذا دجال ذا هالكاس أي كسي ودان دجال بدن يسمى وزارة مشاهد وحاله جلستي إن النتيجة عن أرضي الجامعة كذا جلسي ina kor loo qaado sanadkan kaliyata hadaba kuno arday oo deegaanka u dhalatay inay jaamacadaha dalka ay galaan marka taasina waxa ay guul weyn oo xafiiska waxbarashada iyo dadaal badan oo sameeyay ay ahayd oo taariikh markii horeysay macnaha trainta leg ardaynta leg macnaha 2009kii natiijada leg ina macnaha ardayda ay keenan marka taasina waxa weeyaan waa guul ballaaran ta kale waxa weeyaan waxaan dhiirigelinaynaa markasta anagu midowga ardayda jaamacadaha iyo ururada kala gidsan ee ka shaqeynaya ama isku xiraya jaamacadaha dalka maadaama jaamacadaha dalka ay badiyeen waxa dusid moodan iyo jaamacadda jiga ay ku hoolan tahay dadaalo fara badan iyadoo la kaashanaysa dawladda federaalka Itoobiya iyo dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dadaalladaas oo ah kuwa loogu talagalay kor u qaadista tayada waxbarashada ee dalkeena Itoobiya gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya si loo soo saaro cod aqoonyahan iyo oo ku gaashaaman aqoon iyo xirfad oo ugu adeegan shacabkooda iyo deegaankooda waxaan idin la daardarmayaa إن أرديد عصبة جامعة جيجي قابشي أي نقدان أرديت يو يو أخلاق ونكسل له إلى لسا شروع د جامعة يو اللي بشروع د دلك نسي هي نظام كفدراليزم كا جار أهان إن أرديد سومالي أي إلاليان ولا التنمية سنانت
iyo wada noloshada ardayda kale ee ka soo jeeda deegaanada kala duwan oo Itoobiya ayaan idinla dardaarmayaa. Waa markii labaad ee aynu isugu nimaadno xaflad ama nidaam noocan oo kale ah, iyadoo hadda ka horna aynu jaamacadda GGA University dhexdeeda hoolkeeda aynu ku kulannay. Waxaanu ka wada hadlaynana wuxuu ahaa un maaragtay sidii aynu uga qayb qaadan lahayn, aynu noqon lahayn dad tayo iyo quality leh. taasna waxaynu ku gaari karnaa un markii la sameeyo ay ardaydu nidaamka ay jaamacadaha ay uga qayb qaadanayaan iyo qaabka ay wax u baranayaan ay kor u qaadaan iyo sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka baaxadda ballaadhan ee ka jira deegaankeenna. munaasabadda lagu maamusayay xuska labaad ee ururka midowga ardayda ayaa intii uu socday waxaa si qoto dheer looga wada hadlay arrimaha la xiriira ka qayb qaadashada horumarinta howlaha ururka midowga ardayda jaamacadda Jigjiga University, iyadoona xubnaha ururka iyo baawadaagtiisa waxaha jaamacadda Jigjiga University oo ka hadlay goobtaasi ay ka warbixiyeen dadaalada iyo waxqabadyada kala duwan ee ururka iyo kaalimahooda ay ku leeyihiin. intaasi kadib ayaa waxaa la gudagalay bixinta abaalmarino kala duwan oo la siinayay xubnihii sida firfircoon uga soo shaqeeyay howlaha ururka midowga ardayda ee Jigjiga University. ugu dambeyntii ayaa fanaaniinta u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ay goobtaasi ku soo bandhigeen heese iyo dhaantooyin ka tarjumaya horumarka deegaanka. xuska sanad gurada 1492 ee dhalashada rasuulkeennii suubanaa naxariis iyo nabadgelyo korkiisa teeha ayaa si weyn looga xusay xaafadda Dulqabow ee magaalada Jigjiga. maxamed cabdi cali garbo iyo wafaynta warkan. nashiidooyinkaasi nabi ammaanku waxa ay qayb ka ahaayeen munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu maamuusayay sanad guuradii 1492 ee ka soo wareegtay dhalashadii nabi maxamed nabadgeliyey naxariis korkiisa ahaatee oo ka qabsoontay xaafadda Dulqabow xadrada Guul Alle ee magaalada Jigjiga. munaasabaddan oo lagu weyneynayay dhalashadii nabi maxamed nabadgeliyey naxariis korkiisa ahaatee waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah culimmadiinka ugu caansan deegaanka, kuwaasoo ku kala yimid dhammaan gobollada, ismaamul magaalooyinka iyo degmooyinka deegaanka, qaybaha kala duwan ee bulshoweynta, iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. xafladdan ayaa intii ay ka socotay madashaasi waxaa lagu soo bandhigayay siiradii nabi maxamed nabadgeliyey naxariis korkiisa ahaatee, wanaaggii, samafalkii, naseexadii, iyo sida uu ahaa nabi maxamed nabadgeliyey naxariis korkiisa ha ahaatee iftiinkii ummadda caalamka dhammaanteed. gudoomiye ku-xigeenka xafiiska golaha sare ee arrimaha islaamka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sheekh maxamed cumar dhaqane, ayaa hadallo furitaan ah oo u badnaa qiimaha iyo qadarinta gaarka ah ee nebi maxamed nabadgeliyey naxariis korkiisa ha ahaatee ku leeyahay dhammaan mujtamaca caalamka madashaasi ka soo jeediyey. waxaan soo dhoweynaynaa in soo imaatinkan iyo abaabulkan lagu xusayo dhalashadii nabigeenna naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaato oo laga joogo 1492 laga joogo lagu xusayo xafladda sharafta badan ayaan ka xafiis ahaan soo dhoweynaynaa taageersanahayna. waxaan idin leeyahay midnimo iyo israac iyo horumar diineed baa laynooga baahan yahay haddaynu nahay culimmada deegaanka. innaga waxa weeyaan mas-uuliyiintii deegaanka ee diinta ayaynu nahay. waxaa loo baahan yahay inaynu jiilka soo kacayo uga tagno wax dhab u waara, inaan uga tagno tiirkeenna asalkii waa qur-aanka iyo xadiiska. waxaynu isku ognahay inaynu intaa ka shaqayno intaa wixii cadow ku ah ee intaa ka soo horjeeda ee culimmo sheeganaya ee caqiide sheeganaya inaynu inagoo midaysan iska qabanno oon ka hor tagno oo diintu sidaa ma aha aynu ku dhidhaahno inaguna aynu tii nabi maxamed ilaahay u soo dhiibay aynu ku midowno oo ku dadaalno waddadii inaan marro saama isku raacsannahay.
qaar ka mid ah culimada diinka deegaanka oo ka soo qayb galay munaasabadaasi ayaa dhankooda ugu baaqay dhammaan ummada muslimiinta meel kasta ay joogaan in la qadariyo isla markaasna la adkeeyo sunnihii nabi maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee waana kuwan qaar ka mid ah ka soo qayb galayaashii munaasabadaasi lagu qadarinayay dhalashadii nabi maxamed nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee oo ka hadlaya dareenkooda farxadeed waxaan aad ugu faraxsanahay munaasabadan aan ka soo qayb galay ee lagu dabaaldegayo dhalashadii rasuulka calayhi afdalu salaatu waatu wa tasliim taasoo ku aadan taariikh ahaan 1492 runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay munaasabaddu si fiican ayay u dhacday si aad u quruxsan bay u dhacday waxaa kaloon u mahadcelinayaa shaauushkii munaasabaddan xatrada guula la weeyaan shaauushkii soo abaabulay ee soo agaasimay sidan u riday sayidina sayid xasan kaamil sayid axmed sibaweyhi ayaa runtii maskax farabadan iyo juhuud farabadan ku bixiyey ilaa heerkan yacni ay ka soo gaadho sadan fiican ay u dhacdo marka runtii aad maxabo farabadan iyo mawado ayaan dareensannahay munaasabaddan 1494 ee ka soo wareegtay dhalashadii nebi maxamed nabadgelyo naxariisii korkiisa ahaatee ayaa ahayd dhowaan markii si heer deegaan loogu xusay magaaladan jigjiga حاجي صالح oo kamid dadka ka faa'iideystay barnaamijka dirjinta ee loo sameeyay ayaa sheegay in hayntiisa nololeed iyo dhaqaale uu ka soo qaaday barnaamijkan Aadan Maxamed iyo Babaynta warkan kani waa safar lagu kuurgalayo xaaladda dhabta ah ee ku saleysan nolosha isbeddelka leh ee ka jirta deegaanka meeshan waa qabalaha Bandheer oo ku duugan tahay qisooyin farabadan qisaba qisay ku dhiibtaa laakiin qisada ka jirta qabalahan waa tu ku saleysan xaqiiqo waxay indhahaagu markaba qabanayaan dhulka diin ee ballaaran ee dalagyada noocyadooda kala duwan ay ka beeran yihiin sida basasha muuska babayga liin dhanaanta qajida galleyda iyo matoorada aan kala durugsanayn ee saaran jiinka webiga waraabinayana beeraha lagu baahi baxay iyo sidoo kale guryaha ay degan yihiin dadka dejinta loo sameeyay xaj saalax oo aan kula kulmay qabalaha Bandheer ayaa iiga sheekeeyay qiso mucjiso leh wuxuuna ii sheegay inuu dhashay ka bilow 2003 kadib markii dejin loo sameeyay 2003 ilaa iyo hadda aan joogno 2010 halkan ayaan joogay sidaad aragtaan beertan mooska ah iyo duleedkeedan iyo dhulkaana gagaarahan oo matoorkan weyn oo furax laba matoor cadaas yaalla ayaa maarti gudoomiyaha iskaashatada aan ka ahay aad baan u fiicanahay maanta heer waxaan gaarnay matooraha 100 noola keena 180 noola keena ugu dambeysna hadda maarti midkan furax leh oo weyn ayaa halkan noo yaalla marka ilaahay baa mahadle nolosha wax badan ayaa iska bedelay mashaariic aan oo ay maanta ku diirsanayaan bulsho fara badan oo ku nool dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku yimid juhdi iyo dadaal fara badan oo la geliyay had iyo habeenba waxaana maanta muuqata midhihii ka soo baxay dadaalkaasi wuxuuna Xaaji Saalax ku hamiyayaa inuu gaadiid fara badan ka gato oo uu ku adeegto dalagyada uga soo baxa beerihiisa waxaan jeclahay inaan mooto gato ku adeeganahay danahayda ugu adeegta aakhirna baabuur weyn oo badarka ku xamaalna iskaashitaydan hoggaaminaya inaan gadanan jecelna insha Allah nool boo faa'iido u leh bulshada si loo gaarsiiyo xaalad sare midda ugu wanaagsan waa tu ka go'an xukuumadda heerarkeeda kala duwan min heer deegaan ilaa heer tuulo waa tu la isla qaatay maamulka degmada filto iyo xafiiska dejinta ee heer gobol waxay dadaal ugu jiraan sidii ay uga jawaabi lahaayeen baahidaasi sida ay noo sheegeen gudoomiyaha degmada filto marwo khadiija aadan giha iyo isku dubiridaha barnaamijka dejinta iyo wacyigelinta bulshada gobolada liibaan iyo dawa mudane maxamed dayib anagu degmahan waxaan ka caawinaa horta dhinaca farsamada dheeyada si ay farsamada casriga ula qabsan lahaayeen waxa ku qoran dheeyo bara sida loo beerto iyo sida loo daweeyo oo xanuunada looga hortago iyo waxa iyaga de ayna aqoon jirin in inta la tuso ay haddana sii beertaan waxaa ka mid ah in ay hadda muuskan oo kala deemay aqoon jirin ilaa iyo 4 beerood buu ku yaalay oo 22 hektar hektar iyo bar hektar isugu jira liindhanaantan oo kala ka mid ah geedahan oo kala ka mid ah marka waxa bara waa dhieyada oo farsamada waxaan kala u keenaa abuurka xulka ah cimilada la qabsan kara waxaan kaloo u keenaa matoorada waxaan ka caawinaa siday matoorada u dayactirnaayeen iyo farsamooyinkii kale
إن هذا سؤال واقع عنا. كحفيسهان وحيلها ولوجا بهي هي إنه فليو يا واحد تين لقى عاويه. ده كتقنيشيان كي مطار ردي إن ده كله سو جرسيو وقابه هذي لقو سو جرسيو. إن لو دمام بالهلا إن حكت جودة برمج كده تشينتة كده من ده كله لقى حقبتيرا وحيلها يوبهين لحرير برمج كده تشينتة. حفيسكونا وحاو هاري هبين باوكوها ولين هاي سيدي بلشيدة ديغانكا لوغا سامتا بيحن لها نلوشان لين كدرنو لانشاها لونا جادو او لوغا ميراداليو هيرجلين عدن لغا صوصارو ان وراهد اسكوفي لانشيهن وانسوعل شنكرا عبدالله واخبير دين عبيرا او سي تشوكتا او قران قبلا باندار وحونا مروالبا لقرب تاقن يهي سيدي او قعاوين لها بير ليدا دين عوالبا او كسابسان بيرها بحسن وحي قبتا وحلو بوفيا بيرها نرسريق اي وحوالبا عيان حتى هدو حي قطتان لواتن لتر لواتن لتر هالكي هكتر هو 8 to 7 لتر او تلوقا سيا لابا بغولو ملي لتر او ازميزيد اما منكوزيب ام دوي دوي عيان مركا با هكتر هكتر ميلغرام با هكتر ادو احسابا ايام ارتابكا لوقا سا كليا ما قبلها باندير وحا إسبدل كان نولاليد كسوغان وحا يسيدو كلاي قصداني كاتشرتا قوبها اي ديبو ديشين كاتشرتو وانا مرها وحدال كلاي لغو ديرسان كرامانتا كاني واقان نالي وبي كاميدا وبيادا مرا دولد ديغان كالصومالي دي توبيا قوبتان آن كسوغان نهي وقبلها باندير اوشرتا بغول لباتين يليح كيلومتر دقمدا فلتا عرنتا قوبل كالليبان وحانا ديبو ديشين لغا سميي قويسس فربضان وهو سيمادة قبلها هني آذن محمد أذكر مركي يدبع رشضة قبلها باندار إسكاشتوين كاساسا مامول كمقالذة قوذي وإليهن دل يرادي شقابورك أي حكومة ديگان كسوم لذي يتوب يوصى ما يسيها يا شيغي إن أي كمير دليا نظام كي إسكاشتان نموها يلا إسكو قوحدي كورنا وصى وقاذي هين توضى الدقالي جلاني عبد النور يبابين توركن dhalinyarta waa cududda ugu badan dalka waana khayraadka wadan kasta haysto marka la eegto dadaalada ballaaran ee uu caalamku ugu jiro dhinaca dhalinyarta sida wadamada uu ka jiro warshadaha iyo horumarka kala duwan waxay ku gaareen cududda dhalinyarta ee haystaan horumar ballaaran hadaba dalkeena Itoobiya oo ka duulaya cududda dhalinyarta ee uu dalku haysto ayaa sanadihii u dambeeyay waqti weyn galisay si dhalinyarta dalka uga dhigi lahayd jeel ku hubaysan aqoonta iyo farsamada gacanta ee kala gadisan isla mar ahaantaana malaayiin lacag ah oo ugu sameeyay dhalinyarta shaqo abuur noocyadiisa kala duwan iyadoo daraasad badan laga sameeyay oo laga ogaaday kaalinta ay dhalinyaradu ku leeyihiin ayoolka dhaqan dhaqaale hadaba xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ka duuleysa mareegaha isla mar ahaantaana xukuumaddu ay tubaha iyo xeeladaha dhalinyarta u keenaya inay isbeddel dhaqaale gaaraan ayaa barnaamijyada muddooyinkii u dambeeyay ku hawlanaad sida ay dhalinyarada shaqo abuur ugu sameyn lahayd hadaba dhalinyartii shaqo abuurka loo sameeyay dhalinyartaas oo iskaashatooyin isugu xiran iskaashatooyinkaas oo ay kamid ahaayeen beeraha naaxinta xoolaha farsamada gacanta iyo walimada digaaga iyo harqaanka iyo wixii la mid ah oo aan ku booqanay dhalinyartaas goobahoodii shaqo iyagoo ku sugan wareysina aan la yeelanay ayaa noo sheegay cabireena noloshoodii hore iyo hayntooda maanta ay haystaan iyo isbeddelka ay ku nool yihiin ayaa noo sheegay sida tan farqiga u dhexeeya geela baadiyaha jooga iyo geela xareysan waxa u dhexeeya geelaas waxaan dhigi karaa ninkii iska lahaa iyo durjoogta u dhexeeya ma nabad buu ku soo xaroon ma maxaan ku dhahay middan waxaan dhigi karaa faa'iidada koobaad waxa weeyaan horta asaga baa dakhli abuurahay asaga baa dakhli dhalinaya ka laakiin dakhli umba ka galahay dakhliga waxaa laga yaabaa 100 halaad inuu ninku leeyahay uuna qabin maxaan ku dhahay dhar quman wax kale iska daa inuu gaajaysan yahay laakiin kan calafkiisa waan kontrooli karaa way kontrooli kartaa cuntadiisa caafimaadkiisa asagina waxbuu soo saarayaa marka hadda lacag aad u badan ayaa labada halaad aan ka xareynay oo akoonka aan ka dhignay dhowr labada bilood hadda ay aan shaqada bilownay kale waxaanu qabanaa sida sariiraha kuraasta miisaska ayuu qalab waanu sameynaa oo loo baahan yahay sida xafladaha iyo qalabka mataqaanaa aroosyada lagu dhigo dhan sariiraha oo dhammaan sameynaya miisaska waxaanu kale unu sameynaa sida
kuraasta degmooyinka kale waanu sameynaa waxyaalo badan oo mataqaanaa ee dadku macaalooda u baahan baanu sameynaa waxaanu hadda ka hor aanu ahayn dad aan waxba haysanin baanu ahayn alxamdulilah rabbil caalamiin taa waxaa iskale dee mahadda allah iskale iyo xisbigeena hadda iskaashatana marka iskaashatanada marka waxaan ku qabanaynaa wax soo saar waxaanu ku rajo weynaha inaan macnaha jiilalka naga dambeeya ay nagu daydaan waxaan nahay afar iskaashato oo dhaqaal istaaga iskaashatadii waxay leedahay 200 xabo idan haddaba nimanka weli miyaynan gaarin xilligii ukunta ay bilaabi lahayd waxaan rajaynaynaa insha allah hig si fiican oo ay noo bilowdo ukun toddobaadkan soo socda imika digaagan haddaba waa digaag dhalaya marka dhammood bilaabo 24 saac 2 xabo iskaashatadii markaas waxaa usoo baxaysaa 400 xabi iib geynaysaa yoonkii waxaan nahay dhallinyaradii harqaanka farsamada gacanta marka dharka dumarka ama ragga labaduba waan tulaa marka nolol maalmeedkanadana 400% wax badan bay iska bedelay marka waxaana rajaynaynaa inaan gulka gaadhno insha allah jiraani cabdinuur telefishinka caalamiga ee codka dib u curashada iyo horumarka bartamaha magaalada goday ee gobolkaasi shabeelle warkan idinka hayno dalka magaalada addis ababa ee xarunta dalka ayaa waxaa laga fuliyay olol nadaafadeed oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka iyo bulshada ku dhaqan magaalada addis ababa ibraahim cabdi muuse iyo babaynta warkan dadku waxay jecel yihiin inay ku noolaadaan meel nadiif ah isla markaana hugooda iyo hoygooduba noqdo nadiif laakiin cilladda jirta ayaa waxay tahay isxilqaan la'aan ka timaada dadka barki waxayna dad badani caadaystaan inay xil iska saari waayaan daryeelka nadaafadda guryahooda midda hugooda iyo weliba agagaarkooda arrintaasina waxay dhalisaa inuu agagaarkooda ka buuxsamo qashin laga soo saaray guryahooda nidaamkaasi oo marka dambe isku bedela cawaaqib xumo dhinaca caafimaadka ah haddaba magaalada addis ababa xarunta dalka ayaa waxaa ka socda dadaallo ballaaran oo wax lagaga qabanayo dhibaatooyinka ka jira dhinaca nadaafadda waxaana lagu aamiyey in bil kasta dhammaan keda maalinta sabtida la qaado olola ballaaran oo lagu nadiifinayo gudaha magaalada Addis-Ababa ee xarunta dalka ololahaasi oo ay ka qayb qaadanayaan mas-uuliyiinta dalka iyo waliba dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan waxaana 30 bisha 3 ee hidaar 2010 oo ku beegnayd maalin sabti ah isugu soo baxay gudaha magaalada Addis-Ababa ee xarunta dalka mas-uuliyiin warkacaya ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Haile Mariam Desalegn iyo bulshada ku dhaqan magaalada Addis-Ababa waxayna si wada jir u fuliyeen ololihii nadaafadda ee qorshaysnaa in la fuliyo dhammaadka bisha hidaar oo ku beegnayd maalin sabti ah iyadoo fulinta ololahaasina ay mas-uuliyiinta dalka iyo bulshada magaaladuba uu hormuud ugu ahaa ra'iisul wasaaraha Haile Mariam war ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya intaasi kadibna waxaa bulshada la hadlay ra'iisul wasaaraha qaranka mudane Haile Mariam Desalegn waxa uuna sheegay inaan sidii loo baahnaa looga hawlgelin wax ka qabashada arrimaha nadaafadda ee magaalada Addis-Ababa Addis-Ababa lebzu zamanaat bazadaat zuriya buzum sansara yeqoyenibet katamaana zaree beyeworu ቀዳሜ መጨረሻው ቀዳሜ ለት ሁላችንም በዚህ ጉዳይ ላይ እንድንረባረብ የሚፈልግበት ዋናው ምክንያት magaalada Addis Ababa waa magaalo aynu waqti badan ku raagnay inagoo aan waxba ka qabannin nadaafadeeda hadda kadibna bil kasta dhamaadkeeda maalinta sabtida ah ayaynu dhamaanteedba nadiifin doonaa sababta arrintan loogu baahdayna waa in la hirgeliyo hamiga maskaxeed ee mustaqbalka aniguna waxa aan maanta halkan u yimid inaan kaalinteeda ka qaato isbeddelka la rabo ee dhinaca hamiga maskaxda sidoo kale waxa uu sheegay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Haile Mariam Desalegn in la wada dadaalo ku saabsan qaabkii qashinka qalalan looga faa'iideysan lahaa isla markaana waxyaabaha kala duwan looga samaysan lahaa በኢትዮጵያ ምንና መነጨው ቆሻሻ ባጭር ጊዜ ውስጥ ሀብት ልናደርገው ስለምንችል ሁላችንም ስለ ቆሻሻ ያለን አመለካከት መቀየር ያለበት ይሆናል waxaa suuragal ah in muddo dhow waxyaabo manaafacaad leh aan ka samayno qashinka ka soo baxa dalka sidaa darteedna waa inaynu dhammaanteenba bedelna fikirka aynu ku haysano qashinka sidoo kale waxaa loo baahan yahay in lagu taamilo qaato magaalooyinka waaweyn ee ku yaala dalka hindiya ee ay ka mid tahay new delhi kuwa kale ee la midka ah maxaa yeelay dadka magaalooyinkaasi ku nooli haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa ma sameeyaan oo dhammaantoodba gamcaha ayay ka laabteen hawlihii ay qaban lahaayeen ee iyaga u yaalay sidaa darteedna inta aynan magaalada Addis-Ababa noqonin sida new dalyo kale waa inaynu ka hortagno oo aynu shaqooyinka inooga baahan yahay sidooda u fulino haddaba qashinka qalalan ee maalin kasta ka soo baxa magaalada Addis-Ababa ee xarunta dalka oo lagu qiyaaso 1.4 milyan oo kilogram ayaa lagu talagalay in hadda kadib laga faa'iideysto qashinkaasi oo loo bedelo waxyaabo dalka iyo dadkaba manaafacaad u yeelan doona waa tahay hubinteen ciyaaraha ee warkana daawasho wanaagsan
kaptanka xulka qaranka Peru Paulo Guerra ayaa sii doona koobka adduunka kadib markii laga mamnuucay kubadda cagta muddo hal sano ah isagoo ku dhacay baaritaanka daroogada sida uu shaaciyay xiriirka kubadda cagta adduunka FIFA 38 jirkan weerarka ka ciyaara ayaa waxa uu deelaa kooxda qaranka Brazil ee Flamengo waxana garaxaysa ka dambeysay markii lagu helay inuu isticmaalo nooc ka mid ah daroogada halista ah Weeraryahan kana ayaa Paris lagu sameeyay kadib kulan ay kooxdiisa ku ciyaartay caasimadda Argentina 5 Oktoobar weeraryahankii hore Bayern Munich ayaa sii kulankiisa reerka koobka adduunka Peru ay ka baysay New Zealand isla markaana ugu soo baxay koobka adduunka kadib markii 3 November lagu soo rogay garaac hordhac ah oo 3 maalmood ugu dambeeyna ciyaaryahankan ayaa waxa laga gaaray go'aanka madanbaysa taasoo ka dhigaysan hal sano uu ka maqnaan doono garoomada dhanka kubadda cagta kaptanka Peru ayaa haatan ka fariisanaya ciyaaraha koobka adduunka markii guurisa xulka Peru ka qayb qaadanaya tan iyo sanadkii 1982 ugu dambeyntiina kooxda Juventus ayaa lagu soo warramayay inay ku guuleysatay saaxiibadii ugu horeeyay iyadoo kooxda Manchester City ka guuleysatay saaxiibadii qadka dhexe ugu ciyaaray kooxda Liverpool ee Emre Can sida sheegeen wararka ka soo baxay kooxdaas Liverpool Juventus ayaa lagu soo warramayay inay heshiiska shakhsiga ay la gaartay xiddiga qadka dhexe qaranka Germany ee Emre Can isagoo ogolaaday inuu saaxiibay heshiis shan sano ah oo sanadkiiba musharaxan uu ku qaadan doono lacag dhan 4 milyan oo euro wararka ayaa intaas ku dhalin xuddiga qaranka Germany si rasmi ah uu ogolaaday inuu ka mid noqdo laacibinta kooxda kubadda cagta Juventus xilli ciyaareedka dambe heshiiskan ayaa kaliya dhameystirmi doona dhamaadka xilli ciyaareedkan laakiin xuddigan ayaa heshiis hordhac ah la sii gali doona kooxda Juventus maadaama heshiiskiisa Liverpool dhamaan doono bisha Juun Lucas on towards Emre Can with the overhead oh it's an astonishing goal Absolutely brilliant from Emre Can. You simply won't see a bigger stunner than that. Magnificent goal. Well, we're talking about Adam Lallana's effort and goal. Had that gone in, it would be a contender for goal of the season. This has got to be right up there with Emre Can's effort. What a fantastic volley. Wonderful, wonderful strike. dawdiyashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo intaas waxaan ugu dhawaan wixii deegaanka iyo dalka naga soo gaaray warkayga waxa la soo xusinaya anigu waa Faar Cabdi aniga saaxiibta ila qayb qaadatay tabinta warkan tan dib ugu kulmi doona xilli tabinteena dambe ee wareed anigu isku duuban waxaan idin ku dhaafaynaa assalaamu calaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh